رئيس الوزراء ودن كيتوبيا بي احمد ايا عسومات رسميه وفدي مدحوينها عصوب اي سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يدو اي كلان ودقاتين سفير كيتوبيا وفدي سومالي لان يا مدحوينها عصوبي هذا ما لوغا ودا هادلي كلان كان عبد الرحمن عيرو سهم ودن كا اوهريه وسفر كا كوتغي دونا ما ايتوبيا ايو نقنيا وربحتينا ان اينو كفرقينينا قودبداس dawladda Itoobiya ayaa talaabadii koowaad ee ay xukuumadda cusub kula yeelan lahayd xiriirka qaaday iyadoo doonaysa in la sii ambaqaado heshiiskii isafgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen sanadkan bilowgeysii kaasi oo fariisin military ay kaga helaysay biyaha badda ee Soomaaliland halka ay hargeysiina ku bedelanaysay qoysi caalami ah oo ay 33 sanadood ugu dambeeyay u soo xusul duubaysay madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa waxa uu u keenay dambaal xambaliye ah oo ka socda ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali ilaa wariyaha hoose oo xuquuqal heshayna waxa ay sheegayaan in ay ku lifaaqnay casuumaad rasmi ah oo uu fidiyay Abiy Ahmed madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro kaasi oo uu doonayo inuu magaalada Addis Ababa ku qaabilo una noqdo dalkii ugu horeeyay ee uu safar ku tago waddanka Itoobiya sidoo kale waxa uu weelinayay safiirka iyo safiir ku xigeenka waddanka Itoobiya ee kulanka la qaatay madaxweynaha cusub saraakiil ciidan oo iyaguna ka warbixinayay ciidamada militaryga iyo kuwa booliska ee Soomaaliland oo tababar uga socdo waddanka Itoobiya qoraal kooban oo laga baahiyay kuna lifaaqnaa taswiirta ayaa waxa lagu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya safiirka waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro xukuumadda cusub ee haatan talada Soomaaliland qabanaysa ayaa loolan xoogani uu ku dhexmaraya Itoobiya iyo Djibouti kuwaasi oo u tartamaya sidii ay ugu kala saameyn badan lahaayeen Soomaaliya iyo Djibouti ayaa ku dadaalaya in la joojiyo heshiiskii safgarad ee dawladda Itoobiya halka ay Itoobiyana ku mintidayso in safgaradkaasi heshiis rasmi ah loo beddelo oo ay la macaamisho xukuumadda cusub ee haatan talada Soomaaliland qabatay ilaa wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed ayaa xuquuqal u sheegay in Cabdiraxmaan Ciirro iyo Itoobiya ay hore isugu fahmeen haddii uu soo baxo inuu sii ambaqaadayo heshiiskan safgarad labahuba madaxweynaha cusub inuu aqbalay casuumaadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu fidiyay ee doqoshada waddankii ugu horeeyay ee uu booqdo Itoobiya iyadoo sidaa tahay waxa ay u muuqanaysaa inay isbedeli doonto diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaana la filayaa inuu xawli ku sii dari doono amase ka sii ambaqaadi doono halkii uu soo gaarsiiyay madaxweyne Biixi madaxweynaha haatan dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro